نهاي وهديقة دوسية دا وحنا هاي وندى معلنكا وحنا هاي وهديقة دوسية دا وحنا هاي وندى معلنكا واجي بريبا او بحلقا وراب شو واجي بريبا او بحلقا وراب شو وحنكو ورورينا ودنكينا وحبرتا ودنكينا وحبرتا وحنبار واجف كيس وحنبار واجف كيس وهسنينو وابن مينو ورواريقي مينو ويعن مينو وهسنينو وابن مينو ورواريقي مينو ويعن مينو. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبرنامج كيني كبرو تي في قرنكا يو راديو هرقيسة عشر هذا dugsiyada sare ee maadada xisaabta asharada dugsiga sare ee fasalka 3 ama form 3 gaar ahaan maadada xisaabta aan waxaanu ku soo jirnay chapter-kii 7 ee form 3 oo ka bilaabmaya buuga form 3 page-ka 223 iyo wixii ka dambeeya 223 ardayo iyo wixii ka dambeeya. Waa chapter-ka 7 waxa la yiraahdaa financial mathematics. Financial mathematics buu noqonayaa chapter-ka 7. Hadaba financial mathematics ku chapter 7 weeyaan. Waa chapter-ka 7 waxa loo yaqaan financial mathematics. Financial mathematics baa la yiraahdaa waa yahay financial mathematics ku waxaan u kala qaybinay 4 qaybood. ayay noo qaybinay financial mathematics ka 4 unit weeyaan. Unitka koobaad waxaanu ku sheegnay sidii aynu shalay ku soo aragnay waxa la yiraahdaa unitka koobaad 7.1 waxa loo yaqaan cash accounts sida loo sameeyo cash accounts ka ama loo record gareeyo whether it's in computerized form or an ama ha noqdo een qaab buugaagta aynu gelinno ama buug aynu ku qoranahaado ama qaab aynu computer gelinahaado waxaan niri wuxuu ka kooban yahay hadii jeer markaynu cash accounts ka sameeyneyno labada qaybood waxa la kala yiraahdaa debit side iyo credit side. Dhinaca debitka waxa gala hadii jeer oo ah waa wixii ina soo galay baa gala wixii ina soo galay cash in ayaa galaya cash in xaggana waxa galaya oo la yiraahdo credit side-na waxa galaya cash out cash inka waxa kamida ardayow cash inka waa casharkeenii hore ee 22 baynu ku yara noqonay si aynu kan halka uga sii bilowna isaguna 10 kan oo noqonaya ka 23aad waayo. Haddaba kii hore wuxuu ka koobnaa labadan qaybood buu ka koobnaa ardayow 7.1 unitka koobaad waa cash accounts-ka sida loo sameeyo. Aad bay u fududahay cash accounts-ka marka la sameynayo waxaa la sameynayaa waxaa la kala qaybinayaa si isleeg baa loo kala qaybinayaa xaashida ama warqadda aad haysato ama kombiyuutarka page-ka kuu soo baxay si isleeg baad u kala qaybinaysaa laba qaybood oo isleeg. Qaybta hore waxaad qaybta leftiga waxaad u kala qaybinaysaa saddex qaybood baad u kala qaybinaysaa. Qayb waxaad ku qoraysaa date-ka ardayow, qaybna waxaad ku qoraysaa oo ah qaybta ugu ballaaran description-ka ama particularis ama description dheh faahfaahintaynu ku qorinaa waxyaabaha aynu u isticmaalay ama wixiina soo galay magacoodii ama sidii aynu qaabka aynoo soo galeen baynu ku qorinaa. Qaybta saddexaadna waa ama waa lacagta waa cash-ka oo ah ama dollar ama shilling ama euro kolba lacagta aynu isticmaalano. Ta kalena sidaasi leeg baan u qaybinayaa waa date-kii oo ugu yar markaynu eegno kulamka koowaad maadaama aynaan weyneynin isaga description-kii iyo qaybta kale oo iyaduna noqonaysa qaybta saddexaad.
حاجة هرس صدق قيود بينو كلا قيبين هنا left left side كر right side كنا صدق قيود بينو كلا قيبين هنا بركاب مر كهرب لبا قيود اسليك بدو كلا قيبين سعر ديو قيود سن صدق كلام بدو كلا قيب سن سا قيود تضمن صدق كلام بدو كلا قيب سن سا مركا ولبا كستابو اسكو ايجيهن ليح كلام ولبا كستابو اسكو ايجيهن بين نقنا سا ليح كلام ولبا با قار اسكو ايجيهن قيود تنوى كاشكي whether it's dollar or وعنا نادبا qaybtaha waxa la yiraahdaa cash out wixii baxay dhanba lagu qoraya qaybtana waxa lagu qoraya cash in cash in waxa kamida capitalka aad haysto kale ardayow ayaa lagu bilaabaa capitalka ayay ku bilaabeenaan halka dhigeyna waayahay dheedkii baan qoraynaa amountkii lacagta ayay halka dhigeynaa daytana way halkana waxa ii gelaya mitana waxaan haystaa $5,000 ka soo qaad ayaaban haystaa waa ka halka waxa ii gelaya daytana waa cash outki bear choiceski oo kala kamida waxyaabihii inuu soo iibsanay markii aanu meherada furinay hadaynu meherada ama meherada isticmaalinay waxa la wixii loo soo iibiyay hadaynu mitalan soo iibsanay alaab $1,500 fair chaisiski waxa kamida kiradii oo kala galay ilaanyaduna way baxday rentkii waxa gali kara utility expenseski oo kala sida lightki iyo telefoonadii iyo waxa oo kale ayaa gali kara laydkii biyihii iyo waxyaabaha noocaas ah waxa gali kara transportationkii wax alla wixii baxay oo dhan wax alla wixii auto halka gala marka waynu balance kareyna had iyo jeer dhinaca yar isaga ma qorno dhinaca weyn baynu balance kiisa qornaa imi kamidna hadii halkan shan kun tahay saasayn oranna sales ka kale ina soo galnaa kan ku qornaa other sales sales ko wixii la iibiyay ee lacag ahaan inagu soo galay halkan ku qornaa $1,000 tan aan isku geeynaa waa $6,000 marka dheedka amarayo halkana maxaa intan waa imisa waa 1800 1800 hadaba transportkiina haduu yahay 200 waa 2000 halkani 2000 maxaa iga dhiman markaynu u eegno tan ay noqorinaa labada totalka taas ta weyn bay noqorinaa waxaan oranaynaa 4000 baa dhiman 4000 waxa la oranayaa waa balance kaasi waa ka waa 4000 waa yahay 4000 oo balance markaas aynu isagana sameeyneynaa aynu oranaynaa waa 6000 dabal entry form baa la yiraahdaa ardayo waa qaybta koobaad ama unitka koobaad muhiimadiisu waa taa waa inaad kala garato hadii su'aasha lagu weydiiyo waxa la gelinayo outka iyo waxa la gelinayo inka ayaa muhiim ah inaad kala garan karto waa qaybta labaad waa billiska sida loo sameeyo purchase bills iyo metelan oo kale kuwa electricity iyo waterka electricity and water bills inta badan kuwaasi waa common oo waa la isla yaqaanaa waxay noqdaan ardayo metelan oo kale iyo waxa weeyaan reerinka cusub waxa la yiraahdaa qaabkan ay u sameysmaan waxa la yiraahdaa present reading baa la qoraa present reading metelan oo kale leedahay imika marka la qorayo halkaan waxa la qorayaa previous reading reading key cusbaaba halka ku ayaa ku yaala waa kan oo kale waa labada line labada kulam ee soo siyaala ama laba roo marka kaasi present reading waa kan previous reading na waa kan oo waa ki hore kala jiristooda oo ah units consumed inta la isticmaalay ayaa halka gelisa amount ka lagu dhufanayo ama inta lagu dhufanayo halka gelisa each unit inta noqonayo per unit waa amount per unit ayaa halka gelisa halkaana waxa gali kara totalki waxa totalka ka soo horeyn kara totalka halka waxa ka soo horeyn kara ardayo mararka qaar kood sales tagaska waxay noo naqaano ashuurta iibka loo yaqaano kaasi waa electricity iyo bill ka 7.2 bill iska in sheegina 7.2 waa electricity iyo water key iyo waxyaabahaas waa common waxa soo haray purchase bill iska kale inta badan way kala duwan yihiin laakiin hadeen soo qaadana midna waxa la qoraa quantity ga ayaa la qoraa ama waxaanu nahnaa description ka ayaynu qornaa shayga laftiisa ayaynu qorinaa description ka ayaynu qornaa sidaan u qoray inta badan iyo price per unit oo lagu dhufto iyo metelan oo kale totalki metelan hadaan soo qaado halkan oo raado 8 xabadood oo waxaan soo iibsaday saliid aagada saliida 8 saliid aagada saliid saliidaha oo kale 8 mid oo ah ama 8 karton oo saliida way halkii karton waa imisa kartonkii waxaan oran metelan haduu yahay $20 waa 8 meelood oo min 20 waa unit kani 8 meelood oo min 20 waa 20 waxa noqonaysa $160 waa totalkii halka galay total cashkii ama cash ama total ayaa halka galay waxaan oranaynaa waa
كاش اما امونت كي هلكا غليا امونت امونت كي غليا امونت كي هلكا غليا واساسا لو سمي اسغا هادو انو كبدينا كولم اسكن اسا اسو غدفنان اسار دغنانا واحد دباتا عمل اورا 8 حبادودو من 20 وا 106 ان شان با شان كرتونو باستا او ميديبت هي 8 دولار وا امسا وا 40 دولار دتنا هادو هلكان توتال كومان هلكان كسميا اسغنا قاب كاسان سمينيا اون اسكو سو دجينيا كولمكا واي لبدا قيبو 7.1 يو 7.2 واي هي waxaan bilaabi doonaa hadii allah yiraahdo ardayo maanta 7.3 waxa weeyaan 7.3 wuxuu ka hadlayaa ardayo wuxuu ka hadlayaa 7.3 en 7.3 waxa weeyaan 7.3 wuxuu noqonayaa en qaybta saddexaad ama unitka saddexaad waa 10 ka 3 iyo 20aad maanta waxaanu bilaabaynaa unitka en saddexaad oo ah 7.3 waxa weeyaan 10 ka 3 iyo 20aad ayuu noqonayaa waayahay wuxuu ka kooban yahay hadaba kani waxa loo yaqaan tables of taxation tables of taxation way waa noocyada en cashuuraha noocyada cashuuraha waa page-ka 206 page 206 arday uu la soo bax buuga form 3 ee xisaabta waa 7.3 waa tables of taxation noocyada cashuuraha noocyada cashuuraha ayuu ka hadli doonaa maanta hadii aan loo raado waxaan u kala qaybinaynaa saddex aan kuwa ugu muhiimsan ee aan qaadan doono waxa kamida kuwa loo yaqaan tables of taxation waxa kamida inkastoo cashuuruhu ay badan yihiin cashuuruhu way noocyada cashuuraha ee adduunka la qaada way badan yihiin laakiin markaynu ka hadlayno tables of taxation aan inta ugu muhiimsan ee inaga ino qoran buuga waxa kamida kuwa loo yaqaan income tax ayaa kamida ama waxa la yiraahdaa pay as you earn baa ayaa la yiraahdaa waa pay as you earn income tax wa tables of taxation ashuuraha kala duwan cidda qaadana way kala duwan tahay marka laga hadlayo dawladaha ashuuraha qaar waxa qaada dawladda dhexe qaarna waxa qaada dawladaha hoose ama kuwa loo yaqaan local governments ka kuwa la yiraahdo ayaa qaada hadaba waxaynu ugu horeysiin doonaa inaga oo muhiim ah ashuurta loo yaqaan income taxka income tax ama ashuurta laga qaado qofka income ki soo gala laga qaado waxa kamida midna kale shaqaalaha en laga qaada kamida shaqaalaha en ashuurta laga qaado ayaa kamida en waxa en kamida en metelno kale qofka income kiisa kale ee soo gala en ashuurta laga qaado waxaanu niri en waxa la raabay CN imika Soomaaliland oo kale inaga marka laga hadlayo income taxka laga qaado shaqaalaha dawladda ama shaqaalaha kale ee bareefadka aba waxa weeyaan mushaharka la cashuuraya mushaharka qofka ayaa la cashuuraya marka waxa laga qaadaa 6% inkastoo wadamada qaar ay kala duwan tahay cashuurta oo marba marku qofka mushaharkiisu sii kordho la sii kordhiyo percentage laga qaadayo inaga Soomaaliland oo kale laakiin way siman tahay waxana laga qaadaa 6% 6% ayaa laga qaadaa way waxa loo yaqaan taa waxa loo yaqaan income tax this is the tax based on the income of every person what tables of taxation and their calculations ayaynu eegdoona waxa ugu horeeya taxka marka aan ku hadlayno saddex qaybood baynu qaadan doonaa halkan sidaynu ku arkayno ino qoran saddexda qaybood waxay kala yihiin income tax oo ah cashuurta laga qaado income ama dakhliga soo gala qofka ama han noqoto mushaharkiisa ama han noqoto aan dakhliga kale ee soo gala waxa kamida sales taxka loo yaqaan cashuurta iibka waxa kamida local government rates ka waxa la yiraahdo ay qaadaan dawladda hoose marka cashuuruhu way kala duwan yihiin qaar waxa qaada dawladda hoose qaarna waxa qaada dawladda dhexe imika for example income tax this is the tax levied on the incomes of every person way waa cashuurta laga qaado ama uu bixiyo qof kasta aan oo marka ku sugan wadanka the higher the income the higher the tax marka uu bato income kaagu tagaskuna uu badanaya its rate is fixed for some period and then changed waxay ku kala duwan tahay rate ka income tagasku
meesha la joogo iyo waqtiga ay shaqeynayso. Taxation is levied on the remaining income when family relief, insurance relief, etc. are deducted. Waxa hadii jeer laga qaada qofka marka laga jiro waxa loo yaqaan relief iska iyo waxa loo yaqaan ama aynu u naqaano relief iska waxa weeyaan ama waxa la yiraahdo cashuur dhaafka oo kale ayaa kamid ah cashuur dhaafka in qofka loo sameeyo cashuur dhaaf in loo sameeyo marka waxyaabaha noocaas oo kala cashuur dhaafka ah marka qofka laga jiro wixii soo haray ayaa la cashuuraya laga qaadaya this is referred as to us pay as you earn waxa loo yaqaan income taxka marka income taxka ayaa qaada income taxka inta badan waxa qaada dawladda dhexe waxana loo isticmaalaa in lagu support gareeyo sida caafimaadka waxbarashada ciidamada iyo waxyaabaha inta badan hoos yimaada dawladda dhexe waxa kamid ah oo noqonaya kalabaad sales tagaska halka hore income tagasku hadii jeer wuxuu yeeshaaba la yiraahdo wax loo yaqaan tax bands are used methods of calculating income tax vary from country to country waxa jira wax loo yaqaan income tagaska marka aan ku hadlayno tax bands ama table loo isticmaalo in lagu cashuuro income tagaska oo ay leeyihiin wadamadu iyagoo kala duwan yihiin imika inaga income tagaskeena waa constant waa 6% of each laakiin adduunka markasta lacagta qofku sii korodho waxaa la yiraahdaa $200 qofku haduu qaato midtana $5 baa la cashuurayaa 5% boqolkiiba shan baa la cashuurayaa ayaan u jeedaa haduu sii kordho $400 markuu gaadho qofku waxaa la cashuurayaa 10% markuu gaadho $1,000 waxaa la cashuurayaa 15% saasay u kordhisaa waayahay tax bands waxa la yiraahdaa leeyahay ama table lagu sameeyo tagaska waxa ku xiga talabaad noqonaya sales tagaska this is a certain percentage of money that's paid from goods sales tagaska waxa laga qaadaa waxa la iibinayo inaga sales tagaskeenu inta badan waayahay waxa weeyaan 5% ay jiraan wixii la iibiyo 5% haddaad metelan loo kala gaari iibsato 5% waa laga qaadayaa haddaad guri iibsato 5% qiimihiin baa lagu dhufanayaa marka waa simple percentage isaga loo isticmaalaa waxa loo yaqaanaa kale value added tax sales tagaska marka laga hadlayo waxa loo yaqaanaa value added tax waa value sales tagaska waxaan u naqaanaa value added tax ama VAT baa la yiraahdaa VAT value added tax ayaa la yiraahdaa waayahay and it's usually higher on the non essential commodities waxyaabaha aan loo baahnayn ba inta badan sales tagaska lagu qaaliyaa cashuuraha metelan oo kale sida electronic oo kale waxyaabaha aan loo baahnayn ee aan muhiimka ahayn waayahay waxa saddexaad noqonaya local government tax local government tax ayaa halkaa loo soo gaabiyay local government tax waa page-ka 272 bay ku taalaa local government tax local government waa dawladaha hoose local government tax ayaa la yiraahdaa waa cashuurta local government tax waa cashuurta dawladaha hoose waay hadaba maxay cashuuraan dawladaha hoose local government tax dawladaha hoose waxay cashuuraan ardayo wixii soo hoos gala real estate properties-ka dhulka iyo waxyaabaha noocaas waa sida inta badan adduunku u isticmaalo local government charges and money collected and rates on rateable value of properties of agriculture residence industry and commerce waxa kamida waxyaabaha ay metelan oo kale ay u isticmaalo local governments ku ay cashuuraan local government charges money collected rates on rateable value of properties of agriculture waxyaabaha ay inta badan waa wixii soo hoos gala real estate ka waxa kamida dhismayaasha dhulka waxyaabaha noocaas ayaa dawladaha hoose cashuuraan marka local government-ku waxay u kala qaybiyaan waliba waxa loo sii kala qaybiyaa qaybo sida kaaga muuqata agricultural property haddii meelaha halkaasi ama dhulkaasi beer iyo wax uu yahay residential property haduu yahay dhul la degan yahay oo deegaan loo isticmaalo industrial property haduu yahay dhul warshado loo isticmaalo commercial property haduu yahay dhul loo isticmaalo ganacsi haduu doono dhismahaado ama mid laga ganacsanayo oo la iibi kolba dib loo sii iibinayo haado haduu dhismayay waxaa kamid a business center-kii oo kale moolalkii oo kale geerajyadii inaga lagu ganacsanayaa waxaa kamid a hoteeladii waxaa kamid a hospitaaladii oo kale iyaguna aan dee dawladda aan ahayn ee gaarka loo lahaa oo kale iskuullada laftoodiiba soo geli kara gaarka loo lahaa oo cashuurtu ay ka duwan tahay waxaa lagu kala cashuuraaba inuu sidaad ku arkayso these rates are different way kala duwan yihiin
aanar midna loo kala 2% 3% 6% and 10% ayaa la qaadaa respectively xogu qaalisan oo commercial ka kale 10% baa la qaadaya halka residential ka 3% laga qaadiyo wixii deegaan dhulkiyo kale ama guriga lagu jiro kale 10% baa 3% baa ayaa casuurta laga qaadaya marka loo eego qiimihiisa laakiin guriga lagu ganacsanayo 10% baa la qaadaya marka loo eego qiimihiisa qiimihiisa oo ganacsiga ama de ku shaqeynaya marka loo eego waxa la qaadaya 10% ayaa la qaadaya waxaanu niri waxaanu eegi doonaa bal examples been eegi doonaa inagoo mid u eegina waxa loo isticmaalaa halka intaynaan ka gudbin local government tax maxaa loo isticmaalaa iyaga waxa loo isticmaalaa sanitation ko kale in dawladdu ay ka shaqeyso waxa loo isticmaalaa infrastructure ka roadka wadooyinka kale inay ku dhisto ayay u isticmaashaa way kala duwan yihiin tan local government ka qaada halka income tax iyo sales tax inta badan ay ka qaado dawladda dhexe local tan real estates ka ama cashuuraha dhulka iyo waxyaabaha laga qaado waxa ka qaada iyaga ama guryaha iyo waxa laga qaado waxa qaada had iyo jeer dawladda hoose ayaa qaada waayay waxaanu eegi doonaa example been eegi doonaa an example kaasi waxa uu Cali Anis ana Cali wuxuu helaa oo soo gala waa example ka afraad waa page ka 272 ee buuga Cali Anis 12,000 per annum wuxuu helaa sanadkii $12,000 plus 15% of his salary for housing iyo 515 marka salarygiisa loo eego oo loo siiyo in isaga bixiyo guriga waa he lives in a government house sida waliba wuxuu ku nool yahay guri ay leedahay dawladdu for which he pays a nominal rent oo bixiyo kiro ah boqolkiiba kiro ah $20 bishii ee 12,000 buqata waxaa la siiyaa kala loogu daraa balaas baa lagu 15% of his salary for housing oo loo siiyo in kirada guriga ku isticmaalo ama guri uu ku kareesto ayaa loogu daraa mushaarkiisa wuxuu ku nool yahay wuxuu hadaba galaa guri ay dawladdu leedahay oo bishii uu bixiyo $20 he has a wife and 4 children wuxuu leeyahay 4 caruur iyo xaas buu leeyahay waxa halkaas oo kale waxaa lagu siin karaa waxyaabaha loo yaqaan less family reliefs ama kuwaas oo kale ama deductions waxyaabo laga jaro ayaa jira reliefs oo kala kamida cashuuraha marka reliefka waxaa laga jaraa marka la soo saaro had iyo jeer family relief oo kale waxaa laga jaraa marka la soo saaro deductions kale ee cashuur dhaafka ana waxaa laga yaabaa qaarkood in laga jaro marka hore income kiisa qofka oo la yiraahdo qofka 3,000 oo kale lagama cashuurayo lacagta income kiisa ay soo gasho waa cashuur dhaafka waxaanu family relief iska iyo kuwaasina iyaga waxaa laga jaraa marka cashuurtiisa la soo saaro kadib hadaba muxuu noqon karaa wuxuu aan garanayo wuxuu noqon karaa mushaarkiisa wuxuu noqon karaa haduu guri kiro iyo waxyaabaha noocaas qaato waxyaabaha noocaas oo dhan ayaa iyaga la oranayaa waa income kiisi buu noqonayaa ama gross income baa la yiraahdaa gross income hadaba waa kan waxa lagu calculate family relief ka marka ka jarto $120 waxa soo saarta calculate the amount of tax soo saar cashuurta way cashuurti waxay leedahay hadaba halkan tax bandis waxaan soo saarnaa marka hororta waxaan soo saarnaa halka annual salary gis 12,000 housing kana wax inta waxa uu noqonayo inta taxable income kiisa waxa loo yaqaan soo saarnaa taxable income waxa la dhaaba jira taxable income waxa la cashuurayo waa income kiisa be soo gala inta la cashuurayo taxable income waxa lagu helaa gross income minus allowance waa income kiisa oo laga jaray allowances ka waxa la yiraahdo allowance waa cashuur dhaafka wixii loo sameeyay baa laga jaraya marka waaye taxable income kiisa waa imisa taxable income kiisa waxa weeye imika waxaanu soo saarnaa horta inta uu ku helo kirada rentka inta uu ku qaateen soo saarnaa waxa lagu waa 15% of his salary 15 divided by 100 times 2,000 baan soo saarnaa waxa noqotay 1,800 ayaa loo siiyaa oo dheeraada hadaba wuxuu qaataa sheekhani 1,800 Cali wuxuu qaataa 12,000 oo loo geeyay taxable income kiisa waxa weeyaan 12,000 oo loo geeyay 1,800 oo laga jaray hee 1,800 oo laga jaray kirada gurigu waa 12 bilood oo bishiiba ay tahay 20 waa 240 marka taxable income kiisa waxa loo yaqaanaa wuxuu noqonayaa 13,000 iyo 560 waay 13,000 iyo 560 waay hadii allowance tiran markaasaynu ka jareynaa allowances ku waxa la yiraahdo ama cashuur dhaaf waayahay allowance kuma jiraan waay hadaba sidaynu arkayno waxa la xisaabinayaa waxaanu xisaabinaynaa table kana la xisaabinayaa table kana wuxuu ku sheegayaa rate ka laga qaadayo in kasta meel kasta joogo
هل إلا كوني ستيت بقول أو دولار تم بيرسنت بالا أي الحسابين يا وبقول ستيت دولار كوني ستيت بقول إلا يسد حكوني لح بقول أو يدنا كوني ستيت بقول كلا 15 أي وكرد يا مركز تو عشور تسي كردو إنك سمال لان مكرد 6 بيرسنت بالا قادا قفك أفر تكوني دولار كشقيين 6 بيرسنت بالا قلوفتا قفك بقول كدولار قاتنا 6 بيرسنت بالا قادا لكن أدون كمركز تو سيلري أما إنكم كقفك سو قلا وفربطو عشورتنا ويسي بغتا وي ساس وحن سو سارنا 15% of كوني ستيت بقول و 270 هذا سو سارنا اي واي 3 كوني 600 لا شان كوني 400 او بقول كوي شان لا تمن نقن سايدن ريت كوي كدح كدح كوي يالا ريت كي بيرسنتج كو كا واي 450 نقطه شان كوني 400 لا 700 كوني الى 2700 كوني 400 كوني ستيت بقول كلي 600 300 نقطه 35% بيدان لا اي غو سيكر دي مره مره دم و خو غاريا الى 70% سيدات كو اركس تيبلكا تيبلكا سيدات كو اركسو اي كوي يالا بيجا بيجكا 200 يو تدري لباتن يكو يالا تيبلكو سيفي عنك انت تتركني لا بقول لا شن يا فرتن شن كوني سقال بقول لا كوبي تمان كوني تود حيسا كونتم بقول كيبا كوبي تمان كوني لا لبي تمان كوني شن بقول بقول كيبا ليحدن مركن هل كامرة نوح نورن نام حا هري العكتي سيد وح هري قبل جدرا وح يتصدح هي تمان كون يشن بقول يه ليحدن مركن لقت شر الله بيه تمان كون يشن بقول وح سو هري كون يه ليحدن كون يه ليحدن كينا 70% ووح يكدم بيه 70% هل كا مركن هدي آن وسيس عن سيدو فريد كوس سيس عن يا لكن انت تقابلون بعض مرة بعد عشورة صح وياي وح نوري عشورة ولا لسكوجي وح نقطة آفر كون سقال بقول يه ليح يا كونتم سيد عرضه يركز waxa laga jiray family relief family relief ki oo ah 120 marka family relief ka waxa laga jiray had iyo jeer marka xashuurta aan soo saarno ama deduction iska kale qaar kood qaarna allowances deduction iska waxa laga jiraa marka inu soo saarno tagaska and allowances ko kalena waxa iyaguna inta badan ay dhacaan marka inta ina tagaska xisaabin ee income kiisa hore laga jiraa waayahay kaas waa ka buyable tags wa ma ka buyable tags kisu wax noqonaya wa buyable tags baa jira wal aqta la bixinayo buyable tags buyable tags buyable tags ku buyable tags waxa weeyaan lacagta la bixinayo waxay noqotay 4860 dollar bay noqotay ayuu bixinaya 4860 dollar waayahay waxa ku xiga example ka inoo xiga en waxa ku xiga example ka labaad kaasi waa ki income tagaska marka waxa loo xisaabiyaa isagu wuxuu leeyahay table baa lagu siinayaa hadhow table ayaa lagu siinayaa hadhow waayahay waxa ku xiga sales tagaska waxa loo yaqaan sales tagaska oo kalabaada income tagasku inta badan table buu leeyahay isagu en buyable tagaskiisa buyable tagaskiisa saasan ku soo saarnaa buyable tagas income tagaska wuxuu leeyahay table buu leeyahay table kaasoo percentage la inta badan waa tax bandiska waxaanu naqaano kun haddu qofku qaato 5000 waxa lagu wanaaya 500 hore waxa la cashuuraya 5% waa 500 ku xigta waxa la cashuuraya 10% 500 ku xigta 1500 bumaraya waxa la cashuuraya 15% 500 ku xigta 2000 bumaraya waxa la cashuuraya 20% taas inuu cashuurna waayahay en waxaanu dhahdaba en waxa ku xiga example ka shanaad waa sales tagaski kanin ee ku yaala buuga wuxuu ku yaala en example ka shanaad waa page ka 282 page 282 and wuxuuna leeyahay the rate of sales tax for cat sales tax ka laga qaado qaar ku waa 65% chat ka laga qaado 65% of if 10 bags of cat cost waa according to his cost baa loo eegaa sales tax ka cost kiisa lagu dhufsaday jeer percentage ka lagu siiyo hadaan ku raamika sales tax ka 5% baabuurta marka diibsanaysa laga qaado 5% 5/100 times qiimihii gaariga la oranayo way 2900 hadduu 10 baagihiin before the sales tax is added inta lagu dan calculate the selling price soo saar qiimaha waxaan oranaynaa de waxa soo saaraysa sida inoogu taala sida inoogu taala aad ku arkayso nooha samurada aad ku arkayso waxa la soo saaraya si aan sales tax ka soo saaro selling price ka soo saaro tax ka soo saaraya oo koobaad tax ka 10 bag muxuu noqonayaa wuxuu noqonayaa 65/100 oo lagu dhuftay 2900 dollar ilaa 10 bag baa 2900 hay tagaski wuxuu noqday 1800 inta markan soo saaro percentage kuma toos ugu dhufanaya cost price ka sheega waa very simple yadu percentage ka imma toos ugu dhufanaya cost price ka sheega waay tagaska markan soo saaro su'aasha dambe hadana lagu weydiiyo waxa weeye su'aasha dambe waxa lagu weydiiyo waxa weeye aan waxa soo saarta selling price ka laga doonaya selling price ka hadaba waxaan ku darayaa un qiimihiisii hore selling price ka waxa lagu helaa cost price ka oo loo geeyay tagaska marka cost price kiisu wuxuu ahaa 2900 qiimihiisii hore oo loo geeyay 1885 waxay noqonaysaa marka inuu isku geeyno labada
boqolkii baag waa imisa waa toban meelood oo min tobana marka waxaan oanayaa waxaa lagu bixinayaa toban lagu dhuftay kun iyo sideed boqol iyo shan iyo sideetan waxay noqonaysaa sideed iyo toban kun sideed boqol iyo konton dollar baa lagu bixinayaa boqolkii baag boqolkii baag intaasaa lagu bixinaya waayahay exambulka u dambeeya oo kaa shaqadii si fiican kuugu muuqata halkaa exambulka u dambeeya waxa weeyaan isagu tii aynu nuri local government ratiska calculate the rates viable to Hargeisa City Council on a commercial property valued at boqol kun commercial property percentage-kiisu muxuu ahaa 10% baa lagu dhufanayaa 10% uu ku dhufo boqol kun ta waa toban kun 10 divided by 100 times 100,000 waxay noqonaysaa toban kun waay residential property valued qiimaheedu yahay 220,000 waxaad isweydiinaysaa ma agricultural property ba ma residential property ba ma commercial waa residential property residential property-ga percentage-kiisu muxuu ahaa 3% 3 divided by 100 iminka 220,000 dhulkii qiimihiisu ahaa 220,000 ama qiimihii ahaa 220,000 residential-ka ayaa ka cashuur yaraaday marka loo eego commercial property-gii oo uu ahaa 100,000 220,000 buu ahaa ka residential-ka ka commercial-kuna 100,000 kii 100,000 ahaa 10,000 baa laga qaaday kii 220,000 ahaa labada jeerka badnaana waxaa laga qaaday 6,000 iyo 6,000 waayo for the sake of residence isaga ma soo galo dakhli kama soo gelayo ama matalan the profit lagama helayo marka waxa weeyaan waa residential property waa la degan yahay marka saasaa loo yareeyay cashuurta ka kale laakiin waxaa loo badiyay sababta isagu commerce maadaama uu ganacsi ku jiro oo ganacsi dee meher ama meherada iska furan tahay meesha ay shaqeyn soo laga qaaday kiro waxaa la sameynayaa waa cashuurta qaaliya taasi waxa weeyaan waa very simple percentage waa la isticmaalayaa halkaa waxaa inoogu jooga haddii aan loo yiraahdo unitka saddexaad casharkeeni 23aad chapterka 7aad madada xisaabta fasalka saddexaad ee dugsiga sare wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu وحنهاي وهديك دوسيدا وحنهاي وندى معلنكا وحنهاي وهديك دوسيدا وحنهاي وندى معلنكا واجي بريبا او بحلقا وراب شو واجي بريبا وبح لقا وراب شو وحنك ورورينا ودنكينا وحبرتا ودنكينا وحبرتا وحنبار واجف كيس وحنبار واجف كيس وهسن مينو وابن مينو ورواريقي مينو ويعن مينو سنين